قرية الشيخ حسين علي بل أرميه سأل تبوتي هذا بجموت وما بل نحركي سأيو واحد كسودي على سأيه هاوشا سأو سعوته نظام كجبوتي إيو مستقبل كجبوتي ولو يعي إنو حق الداعي وطلبة خاص وصعده جمهورية جبوتي دبعت ذا كل سعوته هذا الشيخ نغطه يا هذا شريف نغطه جبوتي خاص بالله عنه حسن وما حاوشا دي على سبوشادة جبوتي قد ما أنت وقت بنسى رزق سوشيوغا أما جبوتي توس ولا قد يسنين وحنا الحسين و حسن و راني نقول وحي لها اللي نكن الحسين غير بالك اللي قالها اللي يي او الى ماركة يو انترنت كي واسك عادي مال لنا هاي ماركة وحنا توري يوتيوب كي بانو يرطوري خط كي يوتيوب كانوا تبا كدع وفيري اسكنا اللي نقول لنا ندات كريج بوكي ان هرقينين واسماعيل عمر واسك قرنيسين يو انترنت كي المصر لدي هذا بحسن و هدام كسون نقول عرنتان حسين علي حسين علي وانسكوبنا يعني والله قال لنا ورجال وحكى هذا شيء ولا شيء يعني بقي مكاعو إلى هي خير سيء بقى هذا شيء وحكى هذا اللي دور قفوا كلا كان لحسين علي حسين علي والله إيش كجرنا يا أو دور جير هرنا وقصوا هذا وحكى هذا اللي كل راجي من وقصد عضي إن قصد الواحد عضي إن شنو يطلع اللي حي يطلع كيبش هذا عضي وشلا بعد عضي مسجد ك إن اللي هذا الضوحة يكوي على إن كحافظة تطبات شلا بعد عدي ومسجد كحافظة تطبات كوي على ومشي سانفيل كليون لورني مسجد كالغني سي حسن ودوحة لو يقان دوحة أيو حسين علي أيو حسين علي كو عزومي شيخ الله يرادو مصطفى برعول الله يرادو وكا كان سومالي لا وكا كان بوالكا كو عزومي ونمنا إنو مشيخ بطن حسين علي وصو عزومو وكانو جبوتي isagoo kaasi doonaya inuu xaqan diinta uu ka dhaadhiciyo culimada culimada geeska afrika inuu ka dhaadhiciyo inuu maamulka naadeertii ismaaciil uu yahay maamul fiican oo dadku xun yihiin buu ka dhaadhiciyaa ninkaasi ninka wadaadka iska dhigaya waa munaafaqadu wadaayo waxa weeyaan inuu dadka xun yihiin buu ka dhaadhiciyaa maamulka meesha jiraana uu fiican yahay buu ka dhaadhiciyaa doonaya inuu culimada ka dhaadhiciyo geeska afrika marka waxaan leenahay arinta ka dhacday shalay masjidka dooxa dadkii markay uu khudbadii uu waday mustafa burco uu bilaabay mustafa burco oo kasoo jeeda somaliland uu khudbadii bilaabay dadku way dhageysteen xuseen cali baa markii mikrofoonka qaatay oo kasoo daba baxay dadkii masjidkii bay ka dareereen xasan oo masjidkii waa looga dareeray xuseen cali macal mustafa burco nagala tagbaa la yidhi waxaad wadatid adigaba waa laga dareeray masjidkii dooxa markaas arintaa shalay bay ka dhacday marka waxaan leenahay dadka reer musheekhda hargeysa مشاكل هرجيسة يكو وكين يا حسين علي وعلى واحد لنا هاي ورنا داي ومدة جبوتي كهرة أو إسكندا يان لنا هني كني ونصير صعبة دب دمان جبوتي ومين من يسيم كتاب كان خلط كير ودتين إسكا هاي استو هرجيسي يدوكا يو كين يا كده وخي ضد كبار لنا هاي دين تنبكت عيد ودتين حسين علي والعكت اللي قص هنا يو مركا واحد لنا رنتني علوم مدني مصطفى برعو يو كو حدا كلو وطي يو إمام مدي يا شيخ ذي كلو كين يا كين يا حبوك من جيت الدين تينا يا علمي يا حبوك من جيران عدد نلي كان يا جبوتي سأب ummadan ugu hortagtiin xaqooda iyo xuquuqdooda ugu hortagtiin marka sheekadani wax weeyaan waa propaganda xasan oo galay geeska afrika shaqo ku jira Hussein Ali shaqo ku jira oo maamulka u dhiibtay Ismaaciil Umar oo ah inuu ka dhaadhiciyo geeska afrika culimada iyo diinta ka dhaadhiciyo inay dadka reer Djibouti xun yihiin maamulka Ismaaciil fiican yahay afkiisuna ka yiri waa gaala dadka reer Djibouti salaad ma tukadaan marka aan ma garanayo isagu inuu goortu nabi maxay ilaahay la sheekaysto telefoon u diru dadka oo ma bakay gaal iyo kiis laan isagu kala saara dadkii inuu jannada geeyo waa arintaa la soo socota haddii xasan uu waxa weeyaan qofkii inuu Ismaaciil Umar deedii raadaba qofkii jannada galaya qofkii cadaabta galaya isaga inuu kala sheegay ku dhawdahay baa deetole marka arintaas waxay dhacday shalay xasan uu ku sii raagimeyno arintaa shalay ka dhacday masjidka dooxa la yiraahdo dadkii ka dareereen marka halka khudbada uu doonay inuu ka bilaabo Hussein Ali weena tuseen inay raali ka ahayn diintan jeebada ku siitay maxay heeday la gabanayo أبل ما سنت ولاك حسن شيروك كسر كسر حسن كسر. دين تلا جدنا يا جبهة الجوسي تحسن أو إن نور هالي كان بدات كوجرتان مركا دين جيرس ما دوني نيرا دين سلطان جيرس أنا لو سمي دين جيرس أتيني داي ورم لما دوني يا ليرو دات كوي كدر يعني مسجد كحسن أو هذا سوق بدي واندمي. وياي إن ولاك حسن شيروك كم هدعني أنا جو حسن دالية أو كهرو قال جبت توس كل يبقى برامج هو برامج توسع أو كل يبقى كهول عن كهول قال إنه حقة فيسبوك أي حقة يوتيوب كذا برامج كده كانوا بحرن يدعوها دعوها إيش دعوانا يا حدي حقة كحرينين فيسبوك أي حدي كحرينين يوتيوب كذا أي حدي لايف أي كجرام بحالنا سود هذا برامج كده تبوت توسع حسن كل يبقى إسماعيل عمر قال لي
way ogtahay haddana su-aasha maaragtay afraad Ismaaciil Cumar Geelle iyo hawsha uu ka wado kulliga hawsha uu ku jiro su-aasha afraad bal adiga nuxurka u dhaadhac kulliga adaa barnaamijka intiisa badan iskale aniguna su-aalaha baan ku weydiinaya anigoo Xasan Daaliya oo ka howlgala oo saxaafka ah maaragtay Jabuuti Toos adiga iyo Xasan iyo su-aashii yaa laga sugaa? haddana waxa weeyaan markab waxaan Maraykanka oo annagii taabsannay Khamiistii hore, Maraykanku wuxuu cunuqabatayn saaray shirkado laga leeyahay shirkad ka jirta Greekta, shirkad kale oo maraakiibta ku qoran, maraakiib badan ku qoran yihiin, shirkad kale oo iyana maareysa maraakiibta ku taala Hong Kong ku taala iyo tu Singapore ku taala. Intaaba wuxuu wada saaray cunuqabatayn, wuxuu cunuqabatayn saaray oo kale Maraykanku company assurance ama caymisa oo ku yaala Ruushka iyo kamaan cunuqabatayn saaray kambaniga caymiska ee ku yaala Ruushka, waxaa la yidhaahdaa magaciisa Angostrak ba Angostrak waxankaas la yidhaahdaa. Marka haddaba Maraykanka wasaaradiisa maaliyadda ama tresorka maaliyadda ee Maraykanku cunuqabatayn buu saaray maraakiibta cunuqabatayn kala saaray shirkadahaasi waxaa loo saaray. Shirkadahaasi waxay ka shaqeeyaan, ay maarayaan maraakiib, bay maarayaan maraakiibtay maarayaan waxaa kamid a markab la yidhaahdo Yung la yidhaahdaa jira, Yung Yong oo Jibuuti ku qoran baa jira markabkaasi, wuxuu isku qoran yahay calanka Jibuuti buu ku badmaraa, cal Jibuuti buu ku qoran yahay. Maraakiibtaas haddaba iminka miyay bilaabmin Xasan, arrintoodu waxay bilaabantay 2022-kii Maraykanku cunuqabateyn buu saaray maraakiib, oo maraakiibtaas waxaa lagu qabsaday petrol bay ka qaadi jireen Iran oo cunuqabateyn xagga petrolka saarnayd, wayna ugu iibgeyn jireen adduunka, u iibgeyn jireen. Marka maraakiibtaasi qaar bay Jibuuti leedahay, calanka Jibuuti ku badmaraan. Markii hore calanka Jibuuti kuma badmarayn, nin calan kale ku badmarayeen waxaan umalayn Baanama inuu ahaa calanka, inuu ahaa baan umalayn Liberia ku badmarayeen Xasanoo wadanka Liberia la yidhaah. Marka waagaa 2022-kii buu saaray, waxay samaysay Jibuuti markabkii intay soo qaaday bay calankeegii ku qortay, wixii oo dhan bay ka bedishay calankeegii bay ku qoratay. Haddana shirkad kale u dhiibato oo maareysa shirkadda kale u dhiibatay waxa weeyaan Greekta ku taala shirkadaasi, haddaba tiyore Singapore bay ka oolaysay, tani Greekta ku taala saddan khaldamin Singapore bay ku toolaysay tii hore, tani dambe Greekta ku taala. Marka waxa weeyaan Xasanow waxa la oran jiray taa horena Mercantile Maritime Trading baa la yidhaha, tanna waxaa la yidhahdaa Armenil waxankaasa la yidhahdaa magacankaasa la yidhahdaa. Tani dambe iminka tii hore sidaa bay ahayd, ay ku taalaysay wadanka Singapore bay ku taali jirtay, waxaana la oranayay Mercantile Maritime Trading baa la oranayay 2022-kii. Haddaba shirkadaasi waxay maareyn jirtay maraakiib, maraakiibtiina markii lagu qabtayna Iran petrol hoos uga qaadaan ama petrol iyadoo cunuqabatayn saaranta ay ka galaan, ay ka qaadaan, way adduunka u iibgeeyaan, waxay jebinayaan xukunkii cunuqabateynka, waa cunuqabateynta. Marka waxaa la saaray Xasanow sanction baa la saaray ama ganaax buu saaray Maraykanku 2022-kii, waxaan kuu sheegay waa 2 sano ka hor iminka maaha. Haddaba maraakiibtii markabkii ay Jibuuti laayd way kala soo baxday oo waxay calankeegii ku samaysay Yung Yong la yidhaahdo markabka, Yung Yong la yidhaahdo ay afshiinaha ku qoran calankeegii saartay. Marka waxa ku badmaraya bay tiray calanka Jibuuti shirkad kale oo Greek ay u dhiibtay, oo shirkada Greekta ayaa iminka maaraynaysay. Hong Kongna wuu ka sajilnaa, oo shirkada wuxuu ku qornaa shirkad Greek ku taala, waxa maaraynaysay shirkad ku taala Egbal Hong Kong, wuxuu ku jiray caymis ku yaala Ruusku ku jiray bal halku isla halka lala maray daawo markabka yar xabada yar markabka halka lagala dhacay halka lala maray Xasan. Haddaba waxaa soo baxay 2 usbuuc ka hor sanction ay Maraykanku soo saareen, oo haddana ay saarayaan maraakiibtii oo lagu qabtay petrol lagu qabtay Venezuela, isagoo kasoo qaaday markabkaasi iminka Yong wuxuu ku cadilan yahay Indonesia agteedu yaala, iyo wuxuu galay meel shacab ama dhagax buu galay oo badda, iyadoo meel wuxuu galay dhagaxa uu ku cadilan yahay markabkaasi ku xaniban yahay 26 Oktoobar ilaa maanta Xasanow markabkaasi. Haddaba Ismaaciil Cumar wuxuu isku dayay inuu kala isqarqaryada sidiisii uu dhuundhuunta sidiisii markabkii wuxuu yidhi waxaan soo saaray oon ka kansalay buu yidhi, daraad buu soo saaray, waan kansalay buu yidhi calankii iyo registerkii Jibuuti buu waan ka saaray markabkii buu yidhi, anagu kuma jirnuu yidhi, waka halkaa buu mariyay. Marka markabkaasi petroladu qaadayay waxa wax badan ku ogaa Maxamed Saciid Geediba wax badan ku ogaa arrimahan, waa arrimuhu kala shaqeynayna u Saciid ninka la yidhahdeen dhowr jeer ka hadalna Xasanow ayaa wax badan kala shaqeynayay. Waxayna u badan tahay ninkaasi inuu sida iminka ay arrimuhu u badan yihiin Xasanow ama wararkan ku hayno, inuu ninkaasi ka cararay Hargeysa iyo Jibuutiba, uu haddeed isku dhiibay wadanada qarbiga, wixii uu hayana uu shubayo, ayay u badan tahay. Waxaan arrintanna waxa soo dedejiyey inay tahay arrimahaas, ayay u badan tahay.
كسع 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 عسل إن ninkaasi la shaqeeyay wadamada qarbiga xasan oo wuxuu hayay iska dhiibay bay u badan tahay waxa soo dedejiyay arrimahan sidaaba u badan tahay xasan. aad baad u mahadsantay walaalkay xasan jeer waa kaaga mahad celinaya adiga barnaamijka aan ku jirno toos barnaamijku yahay xasan waa kusii hoos waxaan usii soconaya barnaamijka intiisi kale iyo su-aalaha walaalkay xasan jeer waxaan kaaga mahad celinaya kolleyba horta waxaa tahay qof jira oo nool oo ummadda reer jabuuti iyo ummadda soomaaliyeedba iyo ummadda afka soomaaliga ku hadasha iyo reer jabuuti oo dhanba ka turjuma waxay u baahan tahay iyo waxay ay hoos u dhigayaan amba ay qaranayaan inaad ka jawaabtid aad baa anigu ayaan kaaga mahadcelinayaa.